ku jahwareer raisul wasaarahaana wixii loo idmaday waxaan islahayna hay'ad taqaan hadii wax la qaban qaabiyo shaqada waa qabaha damaca galay damac dirigeeya damac hunguriya galay masaxna waxa ay ahay mataqaana meesha inuu joogo inuu raba ka dareenay furcadda saas lagu heli maayaa si furcadda derija hadduu rabo madaxuu dhaqan karaa tanuu dhihi karaa kamid aana madaxnimo kaloo madaxweyne kalaah uu soo sharici karaa hadhow hadba uu sharici karaa waxa ummadda cariiriga ku jirta in laga kala saaro oo amar hadda wixii waa kala daatan yihiin wax aruursan oo amarka la qaato la helo oo wanaagsan ayaa loo baahan yahay dadku waa kala culloobay ciida ku dhaftirkiisa iskuma fiicna waxaa loo baahan yahay wax wanaagsan si ugu yimaadiina doorashada ciyoola dhammaystiro waa garteen madashu hadda waxa ay leeyihiin waxaan samaynaynaa guddi arrintaasi siday kuula muuqataa inay xilligan ay guddi ay dhisaan oo arrimaha doorashooyinka iyo qaabkaas ay wax u xalliyaan middaasi waxay jirtaa madashay jirtaa ra-iisul wasaarahana hadduu howshiisii injagabay inuu waxqabahayn la arko wixii yimaado asagaa mas-uuliyadooda qaadaya haddii guddi la dhisana wax isaga laga arki waayo haddaunan haddaan loo baahanna maba dhisaayaanba wixii qalad ha la soxo wixii wanaagsanna ha la yidhaaho waa sacan yihiin marka xaggee bay wax ka qaldan yihiin senator muuse meelay wax ka toosan yihiinba ma laha qof walba liisay haysataa inta madaxda dowlad goboleedyada labadaas shisheeye oo xaggeeya ma ogi laakiin inta kale liisa loo soo wada gudbi alaan soo saar alaan soo saar alaan soo saar waxaas doorasho maahan doorasho intii issharaacda inay tartanto xeerkii soo baxana oo ummaddan hay-ha mataqaano ay korsoo yihiin oo u adeego wax loo baahan yahay saas waayo